مشغول كو هشي اسكا عادية قفكونا هو مشغول الكرا maybe inuu daawanayo TV oo ay jirto ciyaar adag ama waxa laga yaabaa inuu ciyaarayo gameska ama waxa dhici karta inuu ku jiro xiyaabo kale oo adiga ka jeedinayo anyway haska mashquulo waxa jiro ficilo ragu ka soo jeediya mashquul kasto ay ku jiraan waxaad u baahan tahay inaad waqti la qaadato oo aad wada sheekaysi la yeelato laga yaabaa muddo inaanad si wanaagsan wada hadlayn waxa laga yaabaa in habeen iyo maalin uu ku mashquulsan yahay waxyaabo haba u badnaadeen gameska noocyadu kala duwan waxaan ku hayaa 6 talaabo oo si dhaqso ah kuugu soo jeedinayo ninkaasi shucuurtiisa kuna kalifaayo inuu kuula furo wada sheekaysi maahan waxyaabo uu ka xanaaqi doono ama xitaa abuuri kara dagaal kaliya inta ugu badan waa waxyaabo fani noqon kara waqtiyada qaar laakiin waxaa shuruud ah muuqaalka inaad daawato ilaa dhammaadka waa kuu muhiim fiiro gaara haddii aad saaxiibkaaga uun idinka dhexayn jacayl ma samayn kartid xitaa haddaa ka shakisan tahay kuwaani marna ma kuu shaqayn doonaan sow ha isticmaalin kuwaani anyway muuqaalka likesi sidoo kalena subscribe gares youtube-ka okay muuqaalka aynu gudubno talaabada koowaad brank brank walba la iskama sameeyo waxaa jira noocyo ragu dhibaayo iyo kuwa ragu ka yaabiyo sow brankyada qaarkood waa kaftan halka qaarkoodna waxay abuuraan niyajab dagaal iyo wixii la mid ah kan kula wadaagi doono intaasba maaha iyagu way mashquulsan yihiin adiguna waxaad u qortaa sida tan fiiri xabiibi maanta xaggii u socotayna degdegna wuu kugu furnaaye adigoo sii socdaa kuu jeeda ma aqaano meesha u socotay waa cajiib soo maaha yacnii waa wax iska caadiya mana abuurayso dagaal iyo xanaaq qofkani wuxuu ciyaarayay geem qorshihiisuna kuma jirin bixid adigana waxaad ka hadlaysaa bixid waaw sidee ani maba bixine kadib waxaa laga yaabaa inuu kuu soo diro aniga haddana yacni haa adiga waa degdegsanayd waxay ila noqotay inaad ka cararaysay shay ee maxaa ku helay maya maya ani ma ahayn waad igu riyootay wareva ay ahaato sidaan markaad dhahdo waxay yaabgelinaysaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa waxayna abuureysaa isweydiin markaad ka soo jeediso oo xoogaa aad dhibto kadibna ku dheh koolka kugu sheegaya ee soo qabo kadibna ka waal adiga talaabada labaad waxaad u dirtaa qoraal gaaban u qaab eg inaad ku soo qaladay oo kale tusaale ahaan haya baayo ama abowe maanta sooma qurux badnayn staylkayga haddaba waxaad u diraysaa fariin noocan oo kale ama mid noocan ka duwan laakiin sidaan u qaab eg kadibna waad ka diliid garaynaysaa waxaadna mar kale u qoraysaa oo gacaliyahaygii sori waa kugu soo qalday qof kale u waday markiiba wuxuu isweydiinayaa waxa la qalday oo aad adiga soo dirtay hadduu horey u arkayna fariintii horey waxaa ka dhalanaya su'aal iyo inuu ku weydiiyo warbixin markaana aad halkaasi ka hesho fursad aad hadal kula sii wado inkastoo raggu oo dhan aysan isku dabiicad ahayn oo macquul ragga qaar inaysan ka helin haddana adigu wax dhibaa kuuma keeni karaan ereyadani waayo waxaad isticmaashay ereyga muujinaya walaal ama walaashaada sida abaayo ama abowe ereygana wuxuu kaa dhigi karaa inaad kaan jacooto hadduu qofku kugu yidhaahdo yaa dhahaysay abaayo ama abowe waxaan keliya kugula talinayaa inaad kuwaan u isticmaasho qof aad boqolkiiba boqol aad hubto inuu kaala dhexeeyo xiriir wanaagsan kaftan iyo wax qaybsi talaabada saddexaad ereyada saameynta leh sida tan boqorada aan jeclahay ereyada qaarkood waxay noqon karaan mid u muuqda kuwa aad hadda isbaranaysaan oo kale tusaale ahaan waan kaa helaynoo waan ku jeclahay saaxiibow wiilow waan ku jeclahay aqee sidoo kale waan kuu xiisaynoo ama waan kuu xiisay aqee wax igala qabo xiisahaagu igu badanayaa maad wax igala qabatid saaxiibow waxaad se sii raacin kartaa ereyo kaftana hagaag haddaba kuwani maxay faa'iido leeyihiin tusaale ahaan qofku wuxuu ku mashquulsanaa facebook ama game sow markaad fariintu dirto markiiba waxay awoodi karaan qaybta sare telefoonkooda inuu uga soo dhaco ama uga soo muuqato notificationka markiiba si degdeg ay u eegaan akhrintoodana ay kor ka eegaan kadibna ay la yaabaan so waxaa dhici karta markaas in qofka kani uu kuula furo wada sheekaysi oo xamaasadaysan talaabada afaraad picture selfia u dir kuwaasoo faniya oo aad adii leedahay yacnii sawiradaas waxay ka qayb qaadanayaan qofku inuu kuu soo jeesto oo uu ku siiyo mudnaan gooni ah waayo waxaa waqtiyada qaarkood dhici karta qofku inaanu ku arkin muddo
سيدانا او اوغو عاجي سي هادالكا مركانا اونو كو شيغين انو دونا ايو انو كواركا ديغا انيوي وحان اسلايا همي داني اني حوجي نيزو سو جيدا شادا قفكا مشقولكا اما سوشال ميديا ها كالهاكو مشقولو اما هولو كالي كولي مركو اركو سابر ايا لغو سو ديري وحا خصب هانيسا ان مركيبا او چوچيو شخوينكا كالي فوكسكنا او ساري دونو اديغا ايو ساويرا دادا ماهنين ادو درتوح بادان هل حبو is enough لكن وإنو نخضو متكاس مدادو قروح بادان سو جيدا شانا له تاني وحاي كو عابينيسا إني دريمان حيسو بادان وحاينا كو عابينيسا إني سيرا راديا وحيابو كالي سو وحا دعي كرتا إنو وضا شيكيس آدو قروح بادان كولا سيفورو تلابة دا شانات مركات سو سميسو انت تلابة انكور كوغو شيكي قار كاميدا وحاد كو دبغي دونتا قضب كان ورونتي آد مهيموا وانا ايناد فورتو شيكو وحدوك تهي فيلمادا اينا يهين وحاي دادكو اودان وذا چعليهين وهاي حيسيان مركا اي داوانا يانا فيلمادا سي مجعلا ان لغا قصو حدو فيلم كونا سوبر هيت نقضو واباكا سي داران تهي وحا دعي كرتا ان مالمو او كو عشتو مهمد هذا الكيغا وحاي تهي موك تهي فيلم كاسينو يهي شيكو قف كليا تقري مركا انا شيكوين كاس اوكالا ايا لغا ربا ايناد كشيكيسو او قفكو حيسين كرو وحي نقن كرتا لبا ميد وحفانيا يو حيابو جعايلا مركا قف كاسو حيسي كولي واد اوكتهي وحانكو ده هاي السامي هادي شيكا دا دقان عسان او قاو انو لقبسان ايو او كا عسان دونو مالين والبا ايناد شيكيسو تلابدا لحاد هما سيرين مركا او كوغو ادكيو كليا سيدانو قر وافرين ادوغا نحسانيسو قفكاس انتا اد سيدان او دخميسان انيگا نوحان سمين كرو متغانا انتا سايدو ديريسا كدبنا متكالا اياد راعينيسا او قران سيداتان ها متغانا هي وكيابا يا فرين تاني قفكاس مركانا وحو سويدين كرا محاقلدن يانا واي قفكاس سيدان او دخمايو سوالة بدان اياد ابوريسا او قفكاس سويدين ايو كونا ورير ايو وانا وقتي غوغو ناكسان اي قفكاد كسو جيدين لحيد ويكالد وينهين قف والبناسي ايو لا معاملا تليفون كيسا قعانتا قفني وحا لغا يابا انو حيرو نوريفكيشن كدن مركانا وعادي هدو قفكو اسك حيرو إلا وحا دعي كرتا دادك كالي اني ديبين سو كاسو كالي وحيابا هنو كالي ما اركي كرو سو وحنا مو اركا يابو وايا هاي حد دي لكن قفك كاني اركي كرو نوريفكيشن كيسا سو مركي بو سو جبابي كرا اساقو اهدو ليابا ولي بفرينتان وحادو قري دونتا فرين سيدا تناه وايهي انا ديفا سحدا ربا ما داما مشغول تهي اسحابتي دا وقت لسوق هادنايا لين موق تهي ماشو كتش العسن يهي وقفتو جعل يهي منو اقلان كران قفتو دو اني دبدا هادو حادو لعال حاجيقاق يهي نويبا كسي دارن تهي سو تنوحي كدقان تهي ان اوسن اقلانين انا ديرا هادو دبدا سياد اساقا مشغول سو تن إساق وحي كدقايسا إنو دايو وحكا السوفراها كولا جيري بيبي حقي آذيسا أني مشغول ماهي إلا جوك أني غوكو باهان ميادي كتاقايسا يو راح يكالي أيادي عكرتا إناد كمانغشو مركلا أيان كولا يهي نين مرنبا مجعلو غعالسي ديسا إنو بحضو أو أي إساقو كتاكتو معقول إساقو إنو كا مشغول سين يهي لكن مشغول كاس وجوجين كرا مركانا أدو وقت كسين كرا هده دعادو حالد دتن ميلاحا كلا وقت واد بو هيساي قفكا اغان وقت مسي نيسيد ميانا اريغان مركادو ديرتو كدب واحد سوكتا جواب هده دعادو ان لغو سو جوابو اديغانا حوغا كدب جواب تاني وحي سو جيدي نيسا ترينك راك بادن مركاو قفكو جعال هايو وحا او كفكرا غعال سيديسا سي هيسان اوغا حومان او هيسان اوغا فوغان سو فرينتان غابان وحي يغو كدقي كارتا mid adiga ka fikirayo isna weydiinayo waxa aad ku fikiraysid adiga xiriir kastu wuxuu ku dhisan yahay isdaneyn iyo in la xushmeeyo haduu isagu ku xushmeenaayo soo tan ayaa ka dhigaysa mid soo jeedin karta isaga haduu tani ku soo jeesan waayo oo howlihiisa kale iska wato iska daamay bi inuu ku jiro howlo kale oo muhiim ah kulli isaga ku dareemi doona haga guys muqaalkan taas ayaan ku soo koobay maanta haduu ku anfacay laay garay sidoo kalena noogu soo biir haddii aad noogu cusub tahay mahadsanid muuqaalkan kiisa xiga intaanu ku kulmayno nabadiin.